waxaan kaloo si gaar xil isaga saaraynaa oodii siday isugu jirtay isu xodaabaa la yidhi maamulka galmudug oo runtii marxalad adag ku jira oo kala qaybsanaan siyaasadeed kala qaybsanaan aragti kala duwanaan sharci iyo dhibaato fara badan oo dalka ka jirta ay ka haysato dowladda federaalkana runtii ay cabasho badan ka qabaan haddaan reer puntland nahay iyo maamulka waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay maamulka galmudug inaan garab istaagno wax allaala iyo wixii awoodeenna iyo tabarteenna ah oo aan ka qaadan karno ay raalli ku wada yihiin annagoo ilaalinayna jiritaanka iyo midnimada dowladda xubinta ka ah maamulka galmudug oo aan u rajaynayno khilaafaad kasta oo jira inay ku xaliyaan wada hadal iyo isku tanaasul iyo inay hore uga socdaan xaaladda ay jiraan oo aysan fursad siin burbur iyo al-shabaab oo dib u soo noolaado awood meelaha hadda laga qabsaday ku yeesha waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ama maamulka ama dadka qaybaha kale ee bulshadaba in ay si walaaltinimo ah oo miir ah ay miiska wada hadalka wada fadhiistaan gogol nabadeed ay dhigtaan waxaan sidoo kaleeto maamulada kaleeto iyo dowladda federaalkaba ka codsanaya iyo caalamkaba inay qayb ka qaataan gogoshaas galmudug runtii jiritaankeeda lagu badbaadinayo galmudug doorashaa ka dhacaysa iyo keliya kuma koobna sida jubbaland waa xilligii doorashadeeda soo dhow laakiin nidaamkeedu waa nidaam fadhiyo oon isku khilaafsanayn waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer jubbaland inay dooran doonaan qofkay u arkaan inuu hogaamin doono muddaxileedka dambe laakiin galmudug waxaan si gaar ah u arkay markaan qaybo kala duwan aan warwaraystay in kala aragti duwanaan dhinaca sharciga ah iyo qaabka doorashada iyo sida maamulka dalka u noqonaya ay ka jirto haddana ay muuqato oo shirkii ugu dambeeyey oo garowe lagu qabtay afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ka maqnaayeen kala qaybsanaantooda darteed waxaan iyadana runtii si walaaltinimo ah ugu baaqaynaa in iyaguna xaliyaan waxaan u caddaynaynaa inaan diyaar u nahay in kaalinta nala gudboon aan ka qaadano